kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mid ka mid ah kulamada markaa go'aamin doona kooxda horyaalka Soomaali Premier League hoggaanka u qaban doonto. Waa ciyaarta adag ee u dhexeysa labada kooxood ee kala ah horseed isoo kala kooxda kubadda cagta ee markaasi Elman waana laba ka mid ah labada kooxood ee fursadaha u haysta in markaasi fooqa sare horyaalka ay kasoo dhex muuqdaan xilli ciyaareedkan. Seeriga ayaa laga dhowr sugayaa, waxaana markaasi laga sugayaa inuu yeeriyo seeriga garsoore Cabdi Fataax Mire. ciyaartina Elman ayaa baasatay markan. Waa kan ciyaaryahan Jamaal Zakariya ayaa haysta kubaddii, waxa uu la ciyaaray saaxiibkii, laakiin faawlka ugu horeeya ayaa markaasi Elman gashay, waxaana lagu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdikariin Qubay. Cali Cadde waa u gadiyay markan. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan, waxaana wareejiyay saaxiibkii Cabdikariin Cabdalla Maxamed Qubay. Waa kan Qubay afka hore, Qubay kaas fursad fiican. No, gool ayaa Axmed Qaashe. Qaashe ayaa kubaddaasi isku laabay. Elman waa ay madaxeeyeen weli dhexdahanade ayaa markan soo tuuray fursad fiican. Waa kan markan weeraraya samaaniya Farxaan Duqow. Farxaan waa kan waa u galay afka hore Zakariye. Zakariye ayaa ka saaray kubaddaasi Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow. Wayay markan dhexdaayay taal horseed waa ay gadiyeen markan weerar ayay sameynayaan. Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow. Farxaan waxay dhaliyeen markaasi kooxda kubadda cagta ee horseed goolka koowaad ee ciyaarta. Horseed gool allayaa horseed caawiye maalin hoggaanka ciyaarta ayay qabteen. Alla muxuu cajiib yahay, alla muxuu laacib yahay, alla muxuu farsamay qaayay, alla muxuu caqli ku dheelayaa kubadda Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow. Horseed gool Elman 0 12 daqiiqo ayay sheekadu soconaysaa. Wayay markan Elman ayaa baasan doonta. Farxaan waa u hordhigtay Zakariye, jidkana waa u ka galay qaxsho soo baxay, caqli ayaa loo isticmaalay waana laga dhaliyey. Sheekaduna waxay noqotay gool iyo eber, gool iyo eber. Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow ayaa markaas ah ciyaaryahan cajiiba. Farxaan ayaa ah ciyaaryahan mucjisa. Farxaan ayaa ah ciyaaryahan markaasi wacdara ka dhigay Soomaali Premier League. Farxaan ayaa ah ciyaaryahan daayarta kaleeto wadda u furi kara. Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow. Farxaan ayaa ka abaalmarinaya tababarkii joogtada uu macalimu Cabdijoon u siinayay. Shakuunda waa kan horseed mayaa waa laga waayay dulmartay Elman kubaddii ee tuurtay. ciyaartina saaxiibayaal waa ay soo idlaatay qaybteedii hore. Wayay saaxiibayaal, qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa bilaabatay labada kooxood ee kala Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee horseed. Xamza awow Anwar Shakunda fursad fiican, waa kan saayga ruushka, saayga no offside. Cabduqaadir Siido Cali saayga ruushka. Hagaag markan bele wahid muumin ayaa gool iyo gool ka dhigay. sheekadu waa 60 daqiiqo. Elman gool, horseed gool, qaybtii labaad ee ciyaarta. hagaag saaxiibayaal, sheekadu waxay noqotay gool iyo gool kadib laadka xorta uu soo tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo bil cilmi weeliye, waxaa madaxeeyey oo madax sii raaciyey ciyaaryahanka lagu magacaabo wahid. Wahid ayaa madax qurux badan Elman markaa u dhalinaya, wuxuuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee horseed. sheekaduna waa gool iyo gool. Gool ayaa xitaa waa awoodi waayey markaasi kubadda qaabkay u socotay marka loo fiiriyo.
ويا أي مركن أرسل واتن مركن والله ورا ريا كم داسي واكن ورا ريا كجيران أجاك مركن فاول يا لوغل عبد القادر سيدو علي سايق روشكا ارسيدو على ورر يا مركن انور سيد علي شكوندا شكوندا مركن انور شكوندا واكن حمزه يا لو دغاي حمزه فرصه في عم بنا كو سو دغاي كراس توان المان وايد اللي سجل كلمات المان وايد اللي سجل كلمات المان وايد اللي سجل كلمات عبد الفتاح واو عبد الفتاح واو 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 عبد الفتاح واو المانتو ارسيد جول المان لبا جول شكدنا وحين قط توان الله المن محي قديان كبدي الله المن محي عشر كلو ديقيان ارسيد ارسيد يا لالين دون تقول كبربرا أجاك ساحي بيال قول قول لا في أيو شبق وكشوب يا عياريان كلو قمق عابا عبد الفتاح عبد الشكور آو أو بدل لقصو قلي عيارتا وأحسن قول وهو ترتمي كريا قول كسنتك وقروا على بدل مركن واتن ورسيت فرصة في عد قوايا قوش أيا لدقيا قوش أيا مركن لدقيا نوني وهو رعي على ساحيبك إتوبيا واكن وهو كحري اسن ساحيبك هاقاق مركن توتو توتو ارسيد جول ارسيد جول ارسيد جول ارسيد جول الله يا ريال كان كسعتا ارسيد وايلة تمت جول كي بربرا ارسيد وايلة تمت جول كي بربرا عبد الكريم عبد الله محمد خباي عبد الكريم عبد الله محمد خباي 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 مستر خباي يا خباي علمان شاكدوا والله ما جول يا جول شاكدوا والله ما جول يا جول الله ما هي قلت عيار عيسى الله خباي ما هو جول كدليه هدي جول قرآن لك دليه ها بريسكا المانتو هرساتو أجاك تدواتني لما دقيقة يا شاكدوا مريسا ساحبيال وأمنا من لبا جول المن دي بايا لوغا سوعليو غان كي لو ريكتاي عمر شريف ايا سو شق غلي مركان مدح ايا لوغو ريجي واتن ارسيت فرصت في عن براين مغيشا براين ايا استا واكن فرصت في عن اويان جو اوه غيبت سرا يوسك مرسي عياريان كاسي محمود عبد النور ميما عيارتنا واي سويلات صاحبيال من هل دبي عيو كوشين نكالقاتان لبضا كوحوت